হালকা আশারাত কাশা কাতান ওয়াশনা আলাইহি সুলকা এবং ফরাসি অফিশিয়াল। বিসমিল্লাহ আওয়ালান সালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি তাআলা ওয়া বারাকাতু লমান আসহাবতুকু হারানতুন ইউটিউবকা এবং ফরাসি অফিশিয়াল magacaygu waa Cabdiwahaab Cabdi Maxamed waa maadada xisaabta fasalka form 2 10kii 2aad chapter ka 4 ratio and proportion saami iyo saami gal ayaan qaadayna insha Allah in ciwaanka qorana waa 4.2 in chapter ka 4 10kii 2aad writing ratio as fraction in saamigi aanu bedelno chapter ayaan qaadayna insha Allah dhamaadka 10kan barta waa inuu awood u leeyahay inuu qori karo saamigi inuu saamigi u bedeli karo fraction ka iyo sidoo kale inuu qeexi karo saamiga qaabku u fudud inuu sharxi karo. Activity halkan ku qoran oo ah the diagram below sawirka hoosasho waxaan tusinayaa 4 mangoes 4 cambe ah and 3 oranges 3 liin ah. Marka halkan aan ogaano qaabka loo shaqeynayo and the ratio saamiga in the diagram above ku qoran qaybtan kore saamiga qaybtan kore oo ah 4 cambaha iyo 3 liinta ah is waxay noqonaysaa 3:4:3. Can you write as fraction? Ma qori kartaa jawaabahan tiradan lagu siiyay oo ah 4:3. Can you write ma qori kartaa as fraction jawaabahan? The ratio saamiga of the number of mangoes tirada cambaha to the number of the orange tirada liinta ah. Jawaabahan ma qori kartaa? Waxa lagu soo calaam su'aal. Jawaabtu waxa leedahay haa waa qori karaa. Jawaab waxay noqonaysaa in waxa haysta 4:3. Jawaabkaad markuu waa tiradan kale soo qaado waxa leedahay 4 loo qeybiyey 3 taas ayaan waxa ugu qortay jajabkii tirada haddii qoran waa tiro fraction ah tiradana waxaa loo yaqaanaa waa tiro ratio ah waxaan feenaa fahanteen we can also write sidoo kale waxaan qori karnaa ratio saamigii as fraction jajab ahaan sida ka muuqataba aan fiirina sawirka hoose hadduu meeshan waxaan haysanaa 3 shumac ah iyo sidoo kale waxaan haysanaa 5 taraq ah aan ogaano qaabka loo shaqeynayo ayadana aan fiirna qaybtan hoose from the pictures above sawiradan kore we can say waxaan dhihi karnaa that the ratio saamiga of the number ee tirada of candles ee shumaca tiradan shumacyada to the number of the match throwingka taraqa is waxay noqonaysaa 3:5 3 oo ah tirada shumaca iyo 5 oo ah tirada matchiska ama taraqa writing as a fraction waxaanu qoreynaa jajab ahaan the ratio of the number of the candles throwingka shumacyada to the number of the matches throwingka kabriidka ama sidoo kale taraqa is waxay noqonaysaa number of the candles throwingka shumacyada oo loo qeybiyey number of the matches throwingka kabriidka ama taraqa saa u taqaanaba marka fractionka qaabkaas waa noqonaya marka wuxuu yeelanayaa waxay tahay denominator iyo nominatoro noqonayaa marka tiradii waxay ahayd 3:5 3-gan kor soo maray waxa noqonaya sareeye tiradan kalena hoos soo maray waxay noqonaysaa hooseeye aba u qorayo nominator iyo denominator oo kala siinayo waxaan feenaa fahanteen activities-ka qaabkan u shaqeynay iyo sida loo bedelayo fraction-ka waxaan gudbayaa beedka 8 iyo 8-aad in general guud ahaan marka the ratio saamiga a ratio p may be written as fraction waxaa loo qori karaa jab ahaan oo waxay noqonaysaa a divided by p sababtoo ah fraction-ka waxa uu leeyahay waxay tahay sareeye iyo hooseeye waa sareeyaha loo qeybi hooseeye tirada kore loo qeybi tirada hoose waa nominator iyo denominator in loo sameeyo waxaan ka shaqeynaa tusaalaha koowaad tusaalahan 4.5 4.3 express each of the following comparison is as waxaan ka dhigaynaa marka ratio qaybta koowaad oo ah ratio ka labaadna waxaan ka dhigaynaa fraction number a waxaan soo raadinaynaa the number of the engines throwingka matoorada to the number of the carts ee throwingka markaas karootada ah qodobka b the number of the carts throwing karootada the number of the lentils oo ah throwingka ansalaatada marka lambar koowaad waxaan galaynaa solution solution-ka waa beejka 8-8-aad there waxaa jira 1 engine hal matoor ayaa jiro and 4 crotos iyo 4 crota hal engine waa kan halka matoor ayaa jiro waa 1 engine laakiin waxaa naga maqan karootadii karootada waxaa la marka lagu xusay 4 crota ah laakiin 4 crota meeshaan kuma sawirno
inta waxay noqonaysaa 4 karoota ayaa haysta, waa 4 karoota iyo sidoo kale hal motor ah. Marka ratio-gu wuxuu noqonayaa inaa u soo qaadatid tiradan oo ah the ratio of the number of the engines ka into the number of the karootas waxay noqonaysaa 1:4. Saadarta frashka wuxuu noqonayaa marka 1:4 wuxuu frashkiisu noqonaa 1/4. Qodobka kale B, waxaa jira 7 karoota iyo sidoo kale 3 ansalaata. Waxaa waxaa haysta 7 karoota iyo 3 ansalaata. Sawirkan waa kan 7 iyo 3 meel ah. Saadarta ratio saamiga tiradani karootada iyo ansalaatada waxay noqonaysaa 7:3. Haddii loo qoro fraction ahaan waxay noqonaysaa 7 loo qaybiyay 3. Waxaan feenaa fahanteen qaybtaasi. Ciwaankii ahaa 4.2 halkaas iyo ku eegaya cashirkiisa. Insha Allah waxaa ku xiga exercise kan oo 4.2 ah inaad ka shaqayn karto isku day. Waxaan gudbi doonaa insha Allah cashirkiisa xiga halkaas aan ku eegaya cashirkii. Asalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.